idinka iikod geli kara tartay geeri mudan kara ayuunbaan gacan lahay allow yaanan gelin kula ku janacasta aadmiga بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المقعد وحليمة أحمد يوسف وحن هوري برتي تيك توك وفيسبوك وصودقي فيديو عباشها تاسو دارد حوالين تعدية قبض فلكرنا حقوق آدنها هي حقوق الدستورية موادين كصوماليات ويقولك عن رجع عائلة ضيداء أو كاشان هي ضدك ترسن دولة الفدرال كويقوا وشكت نظام كدولي هاي كوضة ترسنين من أول الهرتان وحن كسو جيدا بيش هبل قدير عير أيان لإرهار فقشيني وحنا هايس كدل إلك النوح وكبلا مدد عائلة سيدان دي شاقي هو يدي ولالي ددل شيء هو يكو أباه أي يدي دباتي مركي هورا مركي دنبان عنو عرور تيدي هنوسو قد بيانيكي والالكي رجس وحالك اللي هذا حسن داهر عبدي ودلالي دقن على شبيهها عبد داهر عبدي أو محنكر دي ودول سيتيزن from Finland يو محنكر أي شخص صومالي أو كشقي وزارة دقن عسيقي مالقشقة متك كلام حالي هذا على داهر عبدي أو دول سيتيزن from UK ونشقية مامك قبل كبنادر saddexdaas abtiyaal ah waxay kaashadeen Allah u naxariistay aabahay in adeerkii laxmiya oo la yiraahdo Cabdullaahi Diiriye Mire oo isagoo reer Soomaaliya ah waliba shabaab nabadoon shabaab ah afarta asagoo iskaashanay waxay xoog saareen inay beesha fiqishin dhexdeeda iyagoo garab ka helaya shakhsiyaad ay si gaar ah wax uga dhaxeeyaan ku dhaxuriyaan arrinkayga hase ahaatee markay u suurtagali weeday waxay noo kaashadeen oo ay u gudbeen leeyarkii koobaad ee difaaca ahaa waxay noo kaashadeen in la yiraahdo Cabdullaahi Madoobe oo markaa taliye ka ahaa saldhigga Wardhiigley hadeertana taliye ka ah saldhigga Howlwadaag oo ka soo jeeda beesha Cayro Cabsiye ah waxay kaloo noo kaashadeen in la yiraahdo Cabdinaasir Xaashi Garuun oo ganacsada ah oo ka soo jeeda beesha Cayro oo ayaan la ah oo ah mulkiilaha aan deganaa oo kirada kaga deganaa gurigiisa ninkaas oo awood badan ii sheegtay oo aadna u garbiyay waxay u gudbeen nin la yiraahdo Yaxye Saciid oo ka soo jeeda beesha Daarood Dashiishe oo maxaan ka shaqeeya xirnaanta qaranka Soomaaliya waxay kaloo ii kaashadeen nin la yiraahdo Cabdirasaaq Shukri oo maxaan ku raadayay garsoore ka ah maxkamadda gobolka Banaadir kana soo jeeda beesha Isaaq ee Habar Yunis waxay kaloo ii kaashadeen nin la yiraahdo Xuseen oo isaguna garsoore ka ah maxkamadda gobolka Banaadir oo ka soo jeeda beesha Abgaal inta markay wax ugu hagaagi waayeen waxay korbay u yara kaceen waxay kaashadeen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban oo ka soo jeeda beesha Abgaal iyo maxaan ku raadayay taliyaha booliska gobolka Banaadir oo la yiraahdo Macalin Mahdi kana soo jeeda beesha Habargidar ee Saleebaan waxa kaloo ku jira kiiskayga oo soo dhaxgalay taliyaha CID-da oo isaguna ka soo jeeda beesha Ujeejeen oo la yiraahdo Xuseen intaas markii waxba iga kari waayeen waxa jiray iyaguna rag saraakiil aan idin dhaafine oo maxaan ku raadayay sheegan Habargidar u badan Cayr u badan sida taliyaha Xamarweyne oo Habarji ah sida nin la yiraahdo Daahir Akoon oo aad dhibaateeyay oo isaguna beesha Habarji ka soo jeeda actually shaqadiisuna ay tahay waa isku xiriiriyaha dadka ka dhex macaasho weeyaan maxaan ku raadayay heshiisyada mugdiga ah ee xirlaalinta iyo garsoorka iyo booliska dhexdiisa ah waa dilaali waxay kaloo ii kaashadeen maxaan ku raadayay sheeg taliyaal kale oo aan magacooda soo bandhigi doono with due time adigu nimankaas booliska ah ee garsoorka leh ee cadaaladda leh ee isku kay tagay nidaamka dawliga ay ugu awood sheegtay marka laga soo gudbo waxay sameysteen markay arkeen si sharciyeyn waxba iga qaadeen oo ay waayeen jaan iyo cirib markii aan meel aan dhigay cadeymana aan haysto si sharci daraan aan ugu soo gacan galinin waxay u gudbeen qodobkii ka sareeyay maadaama anigu aan bilaabay inaan dad kaashado oo ah inay sameystaan xayndaab siyaasadeed oo difaac u noqdo dadka siyaasiyiinta ay howlgeliyeen waxaa ka mid ah Cabdullaahi Sheekh Qalluucu oo ah Sodoga Cali Daahir Cabdi oo gabadh ka qabo waxaa kaloo ka mid ah maxaan ku raadayay sheeg Mahad Salaad oo isaguna beesha ayaan la ah oo naga hor istaagay in isaga ilaan meesha geystay in maxaan ku raadayay xildhibaanka beesha ayaan la uu arrinkayga soo galo waxaa kaloo uu culays ku noqday ninkaas Mahad Salaad ah odayaasha dhaqanka beesha ayaan le wuxuu kaloo culays ku noqday dadkii Soomaaliyeed ee ii kacay ee mas'uuliyiinta lahaa oo walbaab walba ka soo ooday markii dambe aan kor u sii kacay oo damcay inaan dhawaaqo oo maxay ahayd balan la iga soo qabto xafiisyada ugu sareeyay dawladana waxa caqabad ku noqday balamahaas inay hirgalaan Mahad Salaad
waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan horta marka ugu horeysa codsigayga ku soo celiyo dadkii ay qusaysay shalay codsigayga wuxuu ku socday madaxda ugu sarreysay dowladda federaalka ah oo aan xaq ugu leeyahay inay sugaan xaquuqdayda dastuuriga ah iyadoo la ilaalinayo in kiiskayga la mariyo hanaankii habraaca dowladda oo ay la taabagelinaya sharciga Soomaaliga oo ah sifay dadku ku kala baxaan iyadoo musuq iyo nin jeclaysi aan ku jirin midda labaadna codsigayga wuxuu ku socday culimadiinka Soomaaliyeed oo aan doonayo welina ka sugayay inay gabadfalada iyo la ii geystay u eegaan shariicada islaamka oo ay wax ka soo yiraahdaan qodobka saddexaadna wuxuu ku socday cabashada saddexaadna waxay ku socotay isimada beelaha dhaqanka Soomaaliyeed oo iyagu ah marjaca loo noqdo markay xaajo murugto oo wax ku weelaya ku maareeya xeerka dhaqanka Soomaaliga saddexdaas si ay Soomaalidu ku kala baxdo waxay afreeyay oo codsigayga aan ku waday oo ururada bulshada rayidka ah khaasatan kuwa u dooda xuquuqda haweenka iyo carruurta oo ay waajib ku tahay inay kor joogteeyaan oo xaqiijiyaan inaan dadka la duudsiinin xuquuqdooda asaasiga ah ee bini'aadanka ah laguna tacadiyin inta marka laga soo gudbo walaalahayga Soomaaliyeed aad ka uga soo falceliyay videogayga hore waan idinka mahadnaqaya waxaan rajeynayaa inaad anigu daalimaayay inaydan iga daalin oo dacwadan aan soo dhigay halkan aad ila qaadaan oo meel walba gaarsiisaan marka ugu dambaysa waxaan la hadlayaa beesha Cayraan anigu ka soo jeedo walaalayaal haddaad habareeji lahaydeen haddaad ayaan la lahaydeen haddaad cabsiyo lahaydeen haddaad yabar dhowra kaca lahaydeen iima aydan kala harin waxba iima aydan hambaynin waxaad igu noqoteen qaar u dhibaateeya iyo qaar igu daawada qoom baa alla idinka dhigay gabadh yar oo adagti u tihiin oo aan deegaankeedii joogin oo idinku dhaxayay ayaad siijiseen tacliinteedii oo aydan xaq ugu lahayn anigoo gabadhiinii ah baad igu gabood fasheen oo hooyadii baad ku gabood fasheen oo wiil yar oo madi ah oo qurba joog ah oo aan Soomaaliya cidi u joogin oo dadkii u joogay ay ku qowlateeyeen baad ka xishoon weydeen waxaan idinka codsanayaa beel baa la idinka dhigay inaad isku noqotaan wax wanaajisaan sharafkiina aad ilaashataan aniga waxaad igu samayseen dhibaato aad u tiro badan laakiin idinka dalka igu dhaxayray maadaama aad dalka igu dhaxayrteen waxaan goostay inaan aniguna meelna idinka aadin oo maanta maadaama ay gabadhaydii aniguba aan ku suganahay meel nabad ah aan maxaan ku radaa ii sheeg aan aniguna maxaan ku radaa dacwadeeda iyo xuquuqdeeda aan ka tagin sida la ajligeed aflagaada yacay idinkuunba wax idin dhibaysaa aniga waxba ima dhibaysanina ma noqdo qof bilaadan ma noqdo wuxuusan ahayn qof bilaadan xuquuqdiisa iyo xaqiisa laguma duudsiyo af Soomaali iyo jaaifo iyo yuus iyo maxaan ku radaa ii sheeg sawaxan waxaan idin sheegayaa saddex sifay Soomaalidu ku kala baxdaa shariicada islaamku waa dow soo gala fadhiista diyaar baan u ahay xeerka Soomaaliga waa dow soo gala fadhiista diyaar baan u ahay nidaamka dawliga ah dastuuriga ahna waa dow soo gala fadhiista diyaar baan u ahay laakiin anigu weligay Allah waxaanan arag qof khaldamo waan arki jiray laakiin qoom iyo qabiil qof bilaadan ku xumay horta idinka ka hormaanan arag meel walba waxa tiraadaan waa family case waa family issue family issue ma ahana waad ogtihiino idinkii oo dhan baa wada dul joogteenayo ka wada dul qowlateenayo ragiinima ku jiro mid waliba dan gaar loo sheegay qabiilo guuraysaa tihiin oo anaga noo bareeray waxba anaga aanu weynina saddex qof oo caylada hoos oo eelka iyagu ka bilaabmay laakiin waxa ka daran idinku waxaadna yeesheen idinku gafka aad noo geysateen baa ka daran isku noqda naga xishooda oo Ilaahay baan idinku dhaariyay rag baa tihiin tashada dadkiina wanaagsan ee sharafta leh ee helo khayrka ah ee helo karaamka ah ee maxaan ku radaa ii sheega gobta ah iska soo hormariya ha noqonina fadlan ku wada shubo haysu gafina oo ha noo gafina waa hadda maanta ma aqaan waxaan ku kaftami karo ma aqaan waxaan dad la hor fariisan karo waxaad iga dhigteen looma ooyaan waxaad iga dhigteen gun waxaad iga furateen mariyihii waxaad iga furateen gurigii waxaad iga furateen shaqadii waxaad iga furateen maxaan ku radaa gaadiidkii waxaad iga furateen sharafkii waxaadna u gudubteen ilmahaygii yaa akhi billaah calayk xaal gubeed maaha xaajo rageed maaha dhaqan Soomaaliyeed maaha aniguna waxaan idin sheegayaa ma ihi qof la doodsiin kara xuquuqdiisa oo af Soomaali lagu mari karo muddada soo wadeen rabadaankiisa baa igu dhashay aalkan rabadaankana igu dhashay intaas oo dhan waxay idin cadeynaysaa iyo hadba mar walba garabka horta leh aad raadinaysaan waxay cadeynaysaa حق إلهي بقى وقرب مرة رد قارتي قبلنا هيدن هدان حق درنا حق إلهي بقى وقرب سوقل فريستو قرقاتا سوقل فريستو أن يقبت هدان خلدنا هاي وحين ندولي أنا يقبت هدي خلدين لكن أنا قريا يوس يصوحن هكوتشي دي سنين يأفلقادو وح أنا إذن كيجين أو إذن كي يميو خلط صح قلتين ما وحان إذن كبر يا
waxaan idinka baryaa inaad xishootaan inaad indheergaradkiina iyo dadkiina wanaagsan iska soo hormarisaan ummadda Soomaaliyeed ee soo caawisay ee soo garab istaagtay ilaa halkan aad baan idinka mahadnaqayaa anigu cadaaladeeda ma doonayo inay dulsiyo meel nooga